waa inaad adiga sheegtaa kuma sheegi aniga jawaabtan waa inaad adiga sheegtaa waxaa laga yaabaa marka inuu qofkan uu is yiraahdo waad ka gaari kartaa uu gaariga xawli ku wado oo markiiba kaa xirmo dadka kale oo wadada goynayo oo fuutiyan garka u furmo ama qoladii kale oo gabaarida dhanka midig ka imaanaysa ama bidixda ka imaanaysa uu u furmo kubad ordayso oo kale ay kaaga soo gashay markiiba waa inaad fahantaa kale inuusan wax walba uusan ka soo qaadin wax fudud oo kale adiga mas'uul baa tahay naftaadana mas'uul baa ka tahay dadka kalena mas'uul baa ka tahay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنيجي عبد الرحمن آذن هيلية إيو عشر كيني أفراد إن شاء الله تعالى إن وحن سوق هذا نسدح عشر إيو سؤال هذا هدرتان بإذن الله تعالى وحن جود جري دونا عشر كيني أفراد إيو سؤاله سي عشر كان أفراد دي إلهي نفتنو داي وحنو كلا قاعدينا أفر قيود أو كلا كوب قفك إنه يهي قف مر والبو حالة عصب inuu abuuro jecel inuu macnaha uusan kala jeclayn inuu sharci jabiyo in kale iyo qof jecel iyo qof qayru mas'uul ah oo rabo macnaha qatar kasto isku dayay inuu qaato risk taker wax la yiraahdo kale ama risk taker tan saddexaad oo ah ansvar stakren oo ah macnaha qof si mas'uuliyad ay ku jirto u kaxaynaya gaariga iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qof jecel mar walbo inuu asagana badbaado dadka ku hareereysanna ama baabuurta la wadana jecel inay badbaadaan qodobka koowaad oo ah macnaha spending stakeren oo kale luqadda Norwegiga lagu yiraahdo waa qof yani aan gaarigii wuxuu arkayaaba oo kale yani leekatoy macnaha waxaan gaari ahayn oo kale bahaladan carruurta ay ku cayaaraan oo kale waa qof u fudud inuu mar walba qatar galo waa qof u fudud mar walba inuu sharciga jabiyo hordhaceennii ugu horreeyey ama markaan soo sharaxaynay faa'iidada ay leedahay qofku markuu leysinka qaato in labada sano ugu horreyso uu is ilaaliyana tan oo kale ka mid ah inuusan qofka xawligii loogu talagalo uusan dhaafin inuusan asaga khatar isgelin dadkana khatar uusan gelin si uu u badbaado dadkana u badbaadiyo dabcan leysinkiisa iyo qarashka faraha badnaa kaga baxayna uu muddadii loogu talagalay oo tijaabada ahayd uu ugu gudbo tan labaad oo ah risiko taakarin qof baa macnaha si qayru mas'uulnimo ah baa waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo leeleeyahay jaaniskaas waa ka gaari kartaaye ku soco asagoo aan ka fikirin cawaaqibka ama consequenceaha ka imaan karo go'aankaas uu sida fudud uu ku qaato markiiba tusaale ahaan si haddaba aysan kuu seegin ama aadan u gafin darsi kasto ama cashar kasto aan ugu talagalnay inaan usoo gudbino mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Norway annagoo ujeedkeenu uu yahay inaan u fududeyno barashada teoriga oo aan mar walba insha Allah taala idin soo gudbin doono casharo ama darsiyo kala duwan si aad ugu xirnaato kanaalka waxa muhiim ah oo aan ka codsanaynaa inaad asxaabtaada la wadaagto aadna subscribe gareyso si casharada aan kula wadaagi doono aysan ku seegin insha Allah taala waad mahadsantihiin gaari baad wadaa traffic light baa ka horeeyo suu cagaar u ahaaba markii waxa lagu siiyay calaamadda jaalaha maxaa micnaheedu marka maxaa la rabaa inaad gaarigii aad qaboojiso si aad u istaagto markii isla markii guduud u noqdo waxa laga yaabaa marka inuu qofkan uu is yiraahdo waad ka gaari kartaa uu gaariga xawli ku wado uu markiiba ka xirmo dadka kale oo wadada goynayo oo fuutiyan garka u furmo ama qoladii kale oo gabaarida dhanka midig ka imaanaysa ama bidixda ka imaanaysa uu u furmo halkaasna uu shil uu ka dhaco taasna ay khatar aad iyo aad u weyn ay adigana kugu keento dadka kalena ay ku keento tan saddexaad oo ah ansvar stakeren qof yani si mas'uul ah mar walba jecel inuu gaariga u wado taa micnaheedu muxuu noqonayaa fat garansiga loogu talagalay ama xawligii loogu talagalay kama badinayo waa foojigan yahay si taxadir loo wadaa qofkaas wuxuu rabaa asaga inuu badbaado dadka kalena inuu badbaadiyo oo uusan khatar gelin iyo qodobka ugu dambeeya oo ah trickheads taakaren oo ah si macnaha nabad ku jirto inuu qofkan mar walba gaariga u wado asagoo iska taxadiraya saan hore usoo sheegnay dadka kalena ka taxadirayo marka afartan qodob oo casharkan afaraad uu ka kooban yahay waa muhiim runtii qofka inuu ku baraarugo uusan yani isdhigan oo kale inuusan wax walba uusan ka soo qaadin wax fudud oo kale adiga mas'uul baa tahay naftaadana mas'uul baa ka tahay dadka kalena mas'uul baa ka tahay baabuurta wadada kula maraysana mas'uul baa ka tahay marka sidaas
baa dadka isugu xiran yihiin kan kaa horeeyo kan kaa dambeeyo ku garab socdo iyo dadkaba iyo adiga waxaa loo baahan yahay mar walbo si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay inaad gaarigan u kaxaysid dadka kalena aad ula shaqaysid maalan markaan ka hadlayna oo kale khayr mas-uulnimada oo kale ama qofka inuu jecel yahay inuu khatarta qaato oo kale risk taker wax la yiraahdo waxaa laga yaabaa inaad waddo ku socotid wadadaas oo lagu talagalay 30 ama 40 adna waxaa laga yaabaa inaad 50 ku socotid meel baa waxaa laga yaabaa inay kubad ordayso oo kale ay kaaga soo gashay markiiba waa inaad fahantaa meesha inay xaafad tahay caruur ay ku cayaari karaan caruurtaasoo dabcan iska garan kartaa qofka markuu caruurtan sideeda ma kala jeclo yani baabuur baa soo socda iyo iska fiiri khatarta intaas la eg tahay iyo waxaa laga yaabaa inuu ku baraarugin laakiin markiiba uu ceersado kubaddii kasoo fakatay adigina meesha loogu talagalo soo dir inaad konton ku wado marka halkaas maxaa ka imaan karto khatar waxaa ka imaan karto oo shil taasoo keeni karto qofka inuuba dhintaba marka waa muhiim mar walbo inaad khatarta aan loo baahnayn aadan khatar sideedaba inaadan qaadan iyadoo ay kala khatarsan tahay ama ay kala duwan tahay haddana mar walbo waxaa fiican inaad wixii lagu talagalay sharciga adoo ilaalinaya mar walbo inaad ku socoto insha allahu tacaala su-aashii darsiga afraadna hore ayaan kasoo raacinayna haddii ilaahay idmo waan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى إن وحن قد قلنا سؤالهني الحريري درسيني أفراد وأنو حضرتان قادني إن ولو سؤال أكرية لكن سيدا هرو شغني مرة بوحة مهمة قفك انتو سن جواب تكودك دقين إنو سؤال شفهمو لأنه قفك مركو سؤال شفهمو سان شغني وحي فوضيني سا إنو هلو جواب صحة وأن خلال لهين مركا سؤال شكوات oo iyadoo luqadda afka Norwegiga ah waxay leedahay vad menas med spänningssökaren vad menas med spänningssökaren adiga ayaa jawaabta laga rabaa marka 5 ilaa 10 second ayaa haysataa in jawaabta saxda ah aad dhibto laana darsiga hadda markaan sharaxaynay afar baan u kala qaadnay afarta qodobkii ugu horeeyay ayaa wuxuu ahaa spänningssökaren markaan sharaxaynayna waxaan ku sheegnay qof macnaha jecel mar walbo inuu gaariga si xawliya u kaxeeyo iyo qofkaasoo mar walbo khatar joogto ah ku imaan karo marka haddii sharaxaadii hore aa fahantay way ku fududaanaysaa jawaabta saxda inaad dhigto marka spänningssökaren jawaabteeda af Soomaaliga ah waa intaa weeyaan su-aasha labaad waxaa lagu weydiiyey waxaa lagu yidhi hvor mange olika typer bilførere er det ilaa hadda 10 markaan sharaxayna meeqa aan kala qaadnay waa inaad adiga sheegtaa kuma sheegi aniga jawaabtan waa inaad adiga sheegtaa because marka hore waxaan ku bilownay in darsiga afraad oo aan u kala qaybin doono afar qaybood haddana waxaa lagu weydiiyey hvor mange olika typer bilførere er det marka markiiba waa inaad garataa 10 markii la bilaabayay waxaa laga hadlay afar qaybood su-aashaana waxaa lagu weydiiyey imise qaybood ayuu u kala baxaa bilfører marka markii waa very simple laakiin waxaa ka muhiimsan jawaabtaas waxaa ka muhiimsan inaad su-aasha fahanto markaa fahanto markii waxaa leedahay okay afar bay ahaayeen afartii marka waa maxay spänningssökaren risikotakaren ansvarstakaren iyo trygghetstakaren waa afartii aan soo sheegnay oo aan soo sharaxnay وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته